markuu ina garaad cali afeef uunka maqashiyey eela ay saaq yidhi haddaad aradka sii dhaafto aafadan ku gaadhay kolaba kuma asiibteene caqli xumay saaq baad u tahay aan ebdalahayne af xumana ma daysaan dhibkana waad ka orodaane ehel niman daraawiishaho eebba magacsiiyey isticmaarkii gaalada raggii uu ka amakaagay ingiriiska nimankii cune koofil alam siiyey arxanuma galaan reer kastoo kibir la hadaye adoo been isbiday waa kanaad ooyi maantanaay adoo been isbiday waa kanaad ooyi maantanaaye olol baa ku gaadhe olol baa ku leefe markii eber lagaa siiyey altallarigu goortuu qarxe uuraduu istaagtay argagixisa weeyaan maxaad ugu cabanaysay argagixisa weeyaan maxaad ugu cabanaysay arankiinni go'ay waa kanoo ayahaa cunaaye idinkooni taal qabin maxaa bala idin geeyey cabdi madoobe aagu galaba waad ka orodaane nin sidiisa aarmiga ku roon maad la iman weyday isbuuc buu dagaalkan ii socdaa ood ka oloshaane inamadii daraawiish miyaa sidan idin ootay hablaha ilmada daadine wada agoontoobay albaabada hargeysiyo burcay aada ku hayaane iyagoo asay qaba kuwa uba tada yeedhi iyo alalaaska kuwa naga wada kale ayaan roore afartaa midaan oran jiriyo ereya waayeldhe eeba cadowga lagu naafiyo uura xoog badan de afar kale umuuraha socdiyo aragtidaydii de godabees ku jirayaan qof ina gacan la aadayne abrisnimu qaniinaan karayn ah inuu dhahaye muusii aftaagada lahaa soo ma urugoonin uur ku taala aan abid hadhayn soo laguma uumin indha taagisoo kuma noqon qarankii moobay reer abaarsa oo idil miyaan uuda wada haynin iimaan laawa ina kaahinsoo aaga kama roorin aynaba korkeediyo miyaan oog naftu la aadin urka ciidankiinnii ma dhaal la ashahataaye intaad qaadan weyde intaad aasan weydeen waka aad ka cararteene ina kaahin eersada isaga uubidin qoday ina kaahin eersada isaga uubidin qoday aad iyo aad isqaadqaadka qaarkii lugtaad qofal gelisaa isqaadqaadka qaarkii lugtaad qofal gelisaa qoomkii jabayana waxbuu kibir ku qaadaa quwad beena reerkii isbida qooma maaxig iskoofaadhintii muuse soo kuma qasaaroobin qarankay muddada sheegayeen soo qar kama duulin qaatumo warkeedii miyaan dunidu qiimayn qadiyaddii muddada qaadhsanayd ee la qarinayay qaadir eebba weeye miyaan maanta lagu qowlin qaadir eebba weeye miyaan maanta lagu qowlin qosol farax leh soo reer darwiish kuma qadaynaayo soo qadiimi maamula haddana lama qorshaynaayo afarta anoo qaaf ku wada meel ma qabadsiiyey qaraankii murtida baanahee qeexid ma u yeelay afar kalena qaafkii xigiya qodobo waaweyn dheh ka qab jabe isaaqii dhannaa qabashadii sool quwad iyo waxay qori wateen waa la quursaday laguna qaawi goobaha dagaal way sakariyaan laguna qaawi goobaha dagaal way sakariyaane qolqollada waxaa meyd qalalay eed qaadan kari weyday kibistii qadhmuunayd kuwii qadada loo siiyey nuux baa u qoonsaday inay nolol ku quutaan qaraabadood hargeysiya burcay qaaqda ku hayaan.
قرش حمادي موسى وساقيلين هيا قداد وين إنا كهين كاد قيل بختي مود يقار كلو بدر مركي قوضة لغا ساري عينبا إلا قور لغد بيقاحا هيين عينبا إلا قور لغد بيقاحا هيين تراويش قمو ميسان وغيرا دير رئيسا قارة دودة كي سوغلو واقساس كلول ولا قارة دودة كي سوغلو واقساس كلول آدي آد